كلمية سكرة دوبن كي سوا بايومتر القوية سكرة دوبن كلمية هاي الساعة وكسوع العلن إيه وليه هاي محاكو لهذا وين لاقبل النتيجة ده وين لاقبل النتيجة ده وين عوضات كان فابريكيشن كا صوص هذا بقول يو كنتم كمليون قفلة رتستر قرين إيه سيستم كان لها قرين إيه وين يكدي يرقلوبان حسبيضو وين السميستان داد كونسلتنتا ومانيتر قرية أو تكنولوجي كان يقانو أقانو له هذا هو سوحوية ويدعين مركة لدعانا هو هذا الباك الدنبين يهي استيجيدة ديو وحان لوبا هنين يهي عيال حبض لها دعاية قيلب ديوحي عدد هو حاوضن فاشوحما مركة تاسين عني دعين وإني مكلا إلى هذا وإنيد إتدادك وحان كشقين يهين لطمبرو مقران السهدان لهين لديبولوي قريو شقالة انترناشنالة وإيقا سبيرتيس كيدا لين لوقبتو اسبيدو واني ربيسنتيف هلان وين أوليتر مدح بنان لو سمايو ويكن عدي ديمقراطيك ريبوبليك اوف كونغو ايا لا اسكول عاي سيستمك اي فاريكوس ايا لا اسكول عاي سيستمك كويت ودنك لا وي ديدي انديا وي ديدي مريكان كو ديدي ان سيستمك و هو فرين ياهي توغو يو مسوق يي سبا مريد انت با ولا شيغ marka haday nimankani ka bareeriya barumlanka xisbiyada qabsaday Soomaaliya wuxuu aha in doorashuna aan la qabto doorashuna aan la qabto doorashuna aan la qabto ma yoolan doorasho noocay baa la ino qabanaya anta idin said anda that was big problem okay doorashada in la qabtaa way fiicantay laakiin what's next imika wax weyn dad baa laga keenaya cross the border dad baa laga keenaya baabili iyo laga register gareynayaayo oo aan citizen baa hayn baa la siinaya citizen fast lagu siinaya fast speed on immigration process iyo xumar simple inay fudud gareeyaan oo laga soo taabulaya waa qalad weeyaan annabiilow wax weyn wadan kale inuu doorashadaada uu farageliya waa qalad weey absolute adduunka wadan aqbali kara ma jiro interference another country for election for another country waa illegal caalam koodo waa ka illegal moodan ogolaanaya adduunyada ma jiro wadan kale doorashooyinkaaga ha farageliyo technology oo laga dagaalamaa way dhacdaayo waa imika for example ciiskii ruushka mareenka way farageliyaan laakiin waxay farageliyaan sidee qarsoon ayuu farageliyaan oo cyber war ah laakiin inay toos ula soo fariisteen commissionka mareykanka ee doorashooyinka ayuu soo galaan oo lacag iyo waxaan u bixinayna ay technology baan keenayna waa qalad weey waanay dhacday waana wax weyn Taiwan waxay sameeyeen wax kala sameeyeen maayaan xukuumadda waxay ka dalbato ayuu bay ka caawinayaa macaawinaya Soomaaliland mana caawinaya xisbiyada ma garatay marka in hiibo soo qabsaday sala saadali ayaanu dhibi doonaa hadii la hayo hiido een waalidin salaamay adigii Nabiil iyo kulgin waalid wada salaamay een su'aashida kale waxa weeyaan een maadaama waxan lagu galayo in biometrics kaas ma dhici karta in een dadku ay lagu soo daro dhaatooyin dad aan joogin ba magaalada oo xataa iska jooga Baabuliyo xitaa laga maarmo inay soo travel gareeyaan I don't know halka taana ka fog maxaa tiri walaal dhibay halka ay ku soo celi waxaan ku leeyahay waxaan maadaama de computer involved yahay een wadankeenina aanu de sida skillful u ahayn oo waxaan yahay wali de een maxaa la yiraahdaa high tech een dadka in ek for example taamada waxa lagu gali karaa adoo gurigaaga jooga ma dhici kartaa in dad aan joogin ba Soomaaliland oo de meel kale jooga oo haysta ID gan iyo waxaan odono ay ku soo darsami karaan oo de ay halkaasi iyagoo la jeda indhahoodina laga soo qaado for example qof dee dibadda jooga ma dhici kartaa anigoo halkan jooga oo in voting cardkiina si lay sameeyo halkan inaan halka ka codayn karo oo la moodoona Soomaaliland ka codaynayo ma dhici kartaa saasi horta system kali vulnerable wuxuu yahay fraud in lagu sameeyo wuxuu vulnerable yahay in la isaba mariyo vulnerable yahay in la sameeyo duplicate iyo replicate een dadan waxaan kugu sheegayaa adigu maadaama ayna dadkii lahayn address ay tahay magac iyo qof Soomaalilander iyo ID card for example anigoo imika jooga Canada waa laga qaadi karaa macnihi access kamiyaa for example ma heli karaan inay igu darsadaan anigana liiska because waxaan waa through
كمبيوتر معني قفكو هدو هلكا جوجو يا دو ميل كلا جوجو ما دعي كرتاين سدا لو نويس كان غري اوف كورس اوف كورس ذات سيستم كان لاتدو كو جيرتا و دعي كرتا اس لونج اس لاتدو كو اود رتيس صحاي جيو بوليتيكس او يو نو سيستم كان باي ماتريكا ايشا ما غران اس كوكا لتن طدان با كونفيوز كون بلاي لكن اي دورشاد دان كمبيوتر كو كوما دعي سو Many places, the majority of the world, we did, any system can use. United States of America, the most powerful country, the most technological country. And then he'll be added to the system. So first you have to take your eye thingy, then warqada isticmaalaysa. So marka system kan cusub wala isticmaaliyo ma aha for doorashada ba laakin data ba lagu collect gareynaya dadka markaana system ka lagu daraya individually one by one. So the next time in the next doorasho that happens imaka in what's it going to be 2029 melaha magaranaysa I think it is right. Then that one there, isha ba lagu galiya doorashada dhan, no more paper. Marka kani waxa weeyaan first you take your they scan your eye, then you vote on paper. So musuq masuq hadu dhacayo biometric ga iyo isha kagama dhacayo sida anigu garanayo right now musuq masuq hadu dhaco waxay ku dhacayso sidii barigii hore 2017 ka waxa jirta commission ka sare oo good. And then commission ka dadka ishaqaya, you know, gudoomiyaha commission ka gobolka, gudoomiyaha commission ka, you know, ballot boxes ka Hargeysa, whatever like that. So hadaa la musuqiyo doorashada, waxay ka dhacaysaa muxuu ahaayay, you know, shaqaalayaasha commission ka ee gobolka. Ma garanaysaa sida anigu maqayna saasa, that's the way it works. Ma garanaysaa soo xusay. That's the angle, if any angle, oo doorashada la musuqmaasuqiyo. Sidaas ay ku dhacaysaa laakiin biometric kuma dhaci karo halka ku soo celi maxaa tiri halka ku soo celi so haday musuqmaasuq meesha ka dhacayso kama dhacayso biometric because at the end of the day all they're doing is adding you to the database. When you go to vote they take your they scan your eye and then you vote on paper. Ma garanaysaa laakiin doorashooyinka waxa ku dhacaysa warqada sidii berigii uun ma garanaysaa taisha waxa weeyaan just to add you into the data magaranaysa of the computer ka marka 2029 marka doorashada la galo warqada ma noqonayso any more ka computer data ka umbaa la isticmaalaya magaranaysa isha so haday musuqmaasuq dhacayso it's not going to come from biometric iyo isha iyo waxa ka imanaysa musuqu you know gobol walba waxa jira guddoomiyaha commission ka magaranaysa marka shaqaalayaasha iyo iyaga kuwa ka sii hooseeya ee deegaanyaasha iyo magaranaysa haday musuq imanayso dhinacaas ka imanayso laakiin dhinaca biometric iyo isha musuq kama imanayo say no say no to as at the same way we did it as agency waxaan rabaa inaad ii sheegto dhaatada ma lagu dari karaa dad aan in at that moment joogin Somaliland for example dadka diasporaha ah dad badan baa wada haysta loo samayn karaa kaadharka waxaan haddii laga dhigo dee in maxaa la yidhahdaa computerized dee qofkii ama ha jooga ama halkaana jooga halkaa jooga waa lagu dari karaa taas miyaana dhici karin may because ishaada waa inay qaataan so but laakin dhinaca computerku waa only data collection unbaa ka dhacsa doorashada maaha doorashada laguma geliyo isha
data collection unba meesha ka qataa. So egg once ad ishaaga marke ishaaga ay scan gareeyaan oo ay qaataan hede de mar labaad ma vote gareeyni kartid data ka system ka wad ku jirtaa imka ma garanaysa. So data collection ayaa dhinaca laga wadaa and then doorashada dambe ee dhacda the issue unba lagu galay warqad ba looma baahna. That's the whole point of biometric isha ma garanaysa scanaga scanka isha iyo technology-ga cusub ee iibsadeen. Lakin, once you get added to the system, you cannot be added to the system twice. Only once you get added to the system. Even if you have a voter card, you have to go to one car and issue a card in a laga qaado. Then, while Google dare your system. But lakin, hadana system kan lagu darin, then ma odayni karta. But lakin, if any corruption haday dhacayso, it's going to happen from gudoomiyasha commission ka gobolada. Ama garanaysa xagaas laga musuqmaasuq gali karo seeno in baad Google garaysa qaabka loo musuqmaasuq ay Africos Egbal iyo Democratic Republic of Congo waxay ilaahdeen may wan again wan remember geopolitics had the DM card very hore one he who saw the research and sameeyay so let's just say hada doorashada isha lagu gali laha then waxa weeyaan ultimately dadka control gareya system ka iyo data ga ayaa waxay doona ku sameyn karaan way musuqli way musuq maasuq karaan ma garanaysa. So he who controls the technology in your system car waxay doonaa ku sameyn kara codad way ku dari karaan codad way ka qaadi karaan. So inta badan wadanyasha once some research got already wadanyasha oo eegay isha doorashada lagu galo inta badan way diideen because there's so many concerns over data protection musuq masuq ma garanaysa because hadal control graysid computer ka waxa doontid wad ku dari karta waxa doontid wad ka saari karta ma garanaysa 4000 oo codba ninkan ka qaadi karta oo ninkan ugu dari karta why because system ka adiga control garanaya marka whoever dadka system ka control yana ee gacanta ugu jiraan dawladda Soomaa that means dawladdu way musuq masuq karta hadal sidaas hadal control graysid system ka doorashooyinka iyo computer yada iyo data ka iyo waxa soo dhan marka the reason why in many countries then they said waxa weeyaan it's too risky there's too many concerns makaranaysa data wala delete kareena kara data wala gutare kara so ta we're not ready for like and the good thing is doorashooyin kan warqada lagu galiya because it wala bo way karanayaan the whole world knows makaranaysa the concerns of going into an election through iris scan makaranaysa there's lots of concerns there marka doorashadani alxamdulillah wax lagu qoraya warqada laakiin warqada sidii barigi 2017 kun magaranaysa ayaa la sameyn kara waxa la doono wala musuqi kara as long as magaranaysa hadaan if you have a friend in the commission or gobolka gudoomiye ka ah commission ka de wax weeyaan sidaasadu same as 2017 you can do the same thing. So that's the only worries that they waxa weeyaan gudoomiyasha commission ka gobolada iyo you know mesha ballot boxes ka laga muxuu hayay laga codeynayo dadka shaqaalayaasha commission dhinaca asa laga musuqi kara but there's no other way in terms of technology marka leedahay there's no other way in sidee bal waxad noo eegtaa noogu noqotaa qaabka loo musuqay Ivory Coast iyo Democratic Republic hadda dadka taasi waxay ahayd systemka IRIS ka baa lagu musuqay data ma garanaysa because the government controls it marka waxay doonaan bay ku dari karaan waxay doonaan bay ka qaadan karaan why because the technology iyo computer ka iyo data oo dhan ee dawladda gacantooda ku jirta marka sida dawladdu rabto bay noqonaysa marka maxaa imisa diidayeen taas Soomaaliland ka dhacdo because warqadan doorashada ku galeena IRIS ka kuma galeeyno IRIS ku waa just data collection before you vote they scan your eye so magaranaysa you can't vote twice or collect marka hadii waraaqda lagu galeeyo in maxaa ku ilaahdaa hadii for example lagu sameyn karo system ka in replicate lagu sameyn karo in how come yaani waxa weyn loogu baahanayaa hadaad waraaq ku galeeyso oo aan maxaa ku ilaahdaa system ka because Syrian Kusha get the geopolitics isha waxa laga qaadaya for data collection marka isha hal jeer laga qaado the system code ku jirta so hadan soo laabtid and tiraahid muxuu hayay codee hadana mar labaad the system keyboard already ku jirtaayo
waxa systemka waxa ka soo baxaya ninkani already wuu codeeyay ishiisina waa la laga qaaday that's the whole point of iris scanka laakiin doorashada waxa lagu qaray kaliya waraaqaha the high kale isku dhacay miyaanu ka ahayn what is the point lagu baahanayo iris I data collection imka tan ka dhacday Democratic Republic of Congo kale siyaasi Soomaaliland uga dhacay ilentaaba because I don't think we're fahmaysa doorashada waxa lagu galiya warqada sidii baligeeyoon laakiin iris scanka waxa weeye data collection waxa lagu baahan yahay iris scanka because data collection bala samaynaya data collection kiya dilo manipulate garaayo ka waran yeah but taasi waxa dhaci karta on doorashada dambe because doorashada dambe let's just say in 2029 doorashadaas warqada lagu magelayo the system ka iyo technology ga aya used to lagu noqonaya markaasna data collection on ba lagu sameeyaa that's the whole point data collection ki hadii la manipulate gareeyo ka waran sida ay ka dhacday the data collection doorashadan has no meaning macna ma leh doorashadan doorashada tabe warka commission warkaas sheegaysa seen commission ka kama hayno xisbiyadana kama hayno labaduba waxay jiraan doorashada wax lagu galay iris wala tiskareey tijaab laga qaaday dadkii baa la tusay xisbiyadii baa la tusay waa la soo bandhigay way aqbaleen sidaas la lagu galay abaalay warkan aadimka adigu sheegaysa de meel aanu kumaan maqal way loogu baahday hadaan la isticmaalayn oo aan doorashada lagu galayn maxaa loo soo bandhigay maxaa leeyno yidhi waa la tijaabiyay maxaa umada loo horkeeray maxaa tahay waliska loo keenay waxa uu sheegay geopolitics so data collection and future election purpose the future election lama oran taas aqalada taas halkaad imi ka been tahay halkaas uu saxay lama yahay waxa ku leeyahay lama in kaba ma ahay waa future election aya waxa loo isticmaalay ma waxa uu sidii ka diiday moqtisidii statement ka saayn kemanas ayan diiday waayo wuxuu kulay waxan waa future election inama oran commission ku caynka xisbiyaduna inama oran waa la soo bandhigay waa la hor keenay xisbiyada geopolitics oo xisbiyadu iyo muxuu ahaay election commission ko sidii ay yiraahdeen un weeyaan before you vote iris scan ba laga qaadaya and that's what iris scan ka hadal lagu manipulate gareynaya sida ka dhacday Democratic Republic of Congo ee ka dhacday Ivory Coast wax weeyaan replicate lagu sameynaya la duplicate gareynaya oo faraawrku ka imanayo waa iris scan kan Soomaaliland la doorashada geopolitics you don't understand we doorashada lagu magelayo iris scan ka doorashada wax lagu galaya according to commission Soomaaliland in maxaa ku jira electoral commission according to political parties into voice ga waa lagu galaya ayaga speed baan halkan keenina hada doonis wax walba lagu marmarinayo okay abd fatah baan garanay abd fatah no can fatah ba expert in these issues abd fatah iyo cid aan doonto ba keen laakiin waa la soo bandhigay waa la tiskareey waa la tijaabiyay umada loo sheegay wax leey waa lagu galaya waa lagu murmo waa la isku qabsaday aakhirkiina waa la isla qaatay in lagu galo adna waxad ku leedahay lagu gali maayo waraaqaha lagu galay why all the first waxii qeylay dhacay wixii dagaal ka dhacay iyo ma aqbalayno oo kale geopolitics oo maalinta hore ma aragtay warqadahii doorashooyinka oo ka soo dagay diyaaradda markaas aniga igu leedahay warqad lagu galay waraaqaan iyo waxan oo dhaw waa qalad in dibadda laga keenay xitaa qalada way loogu baahday in dibadda loo waraaq lagu soo daabaco wadanka united kingdom bay ka timaaday ba the high united waxay uga timid ma wax aragtay wadan kale oo daba fariistay doorashooyinka maxaa wadanka lagu baadaabici waayo waraaqaha maxaa dhaata systemka dhimanka yaa uga wakiilaha xisbiyada they don't have even one single expert by his side biometric expert ku ah xisbiyadu ma haystaan they haven't even got one single wax weeyaan expert ku experience u leh meel doorasho lagaga galay biometric xisbiyadu ma haystaan yaa uga wakiila who's in representing the political party or independent commission or determinate ma jiro ma haystaan waxaan qeylaa ka imanaysa dagaal ba ka imanayo waa la isku dilaya kulmiye uu ku celceliyay 10 kun oo jeer buu ku celceliyay doorashada waa in la aqbalaa natiijada
doorashada waa in la aqbalaa natiijada doorashada waxaan ogeeyaa maxay kulmiye uu ku celceliyay meel walba way ka jiraan natiijada waa in la aqbalaa natiijada waa in la aqbalaa natiijada natiijada la aqbalayo maxay waxaan ayagu ogeeyaa waa maxay ee gaarkii this is the what the thing we talking about I for cost pay kana always oo ay ku sameeyeen duplicate oo jabsadeen gabiga mashiinkiiba oo qofkiiba 20 qof laga dhigay oo dadan jirin la register gareey you can google it anywhere but extra biometric in iris scan and in identification system scandal ku qor waxa weeyaan ivory coast oo democratic republic of congo united states of america system can be the most powerful country in the world I didn't know it's fraud where to go wala isku musuqay wala isku dhacay mareekanka miyad uga qoon badantay way diideen india diiday the biggest democracy in the world ayaa diiday oo tiri no we are not going to use because wa obbi for fraud okay maxay Soomaaliland sidee ba iyadoo aan technology-deedo design iyadoo aanay xitaa xisbiyadu expertise lahayn iyadoo dad loo tababaray aanay jirin iyadoo cid loo train gareeyay la imkaani jirin sidee ba lagu gali kara doorasho iris scan deetana obbin for fraud hello toolana qeyla iyo buuqiyo dad la laayay carru la tug Soomaaliland waa taqaan doorashadii waxa ka dhacay 2017 iyo 20 waxaan ku jiraa markii aqsoor dhalinyaradii xaqsoor ee waraaqahoodii suuqa lagu taxashishka lagu daray la toogtoogtay xabad la dhacay ku boormay ku dhinteen dhalinyaro oo la laayay waxani xisbiyadu qaladka ay Soomaaliland sameeyay wax weeyaan hadhow toolana dhig baa daadanaya oo kama hortagayaan dhiga daadanay bir toole markuu dhigu daatana they don't care because ilmoodu iyagu dhiban maayo moqt Cabdiraxmaan Cafeenkiisu dhiban maayo iyo Faisal Toona arruurta ku dhimanaysa waa arruurta islaameed ayaa xabadda loo dhigaya hadhow toole horena way u dhacday iminkana way u dhici doontaa haddaba anagu waxaanu leenahay doorashadii weli may dhicin si halaga diyaar garoobo oo xisbiyadu bal markii ugu liidato dad technology-gan yaqaana oo expertise ha kireystaan India ha tagaan Bangalore ha tagaan waxa uga yeedhaan hindida technology-da ay iskaankii waxaan ruwaayada in aqoonteedii leh independent commission ha ku khasbaan kormeerayaal independent ah oo audit gareeyo waxaan ku khasbaan inay kormeerayaan laakiin inaan ka yareey siiraan iyo sidda goow yahay maxaan ku jiraa taxi driver-ka kaan dhafka ha 24 wax weyn ee kulmiye ah dadan aanu kuma kalsooni Muuse Yusuf kuma kalsoonidii aqoon oo ma laha expertise-na ma aha waa lacag baa loo dhiibay fara badan mashiinna soo kareysa layri Taiwan baa layri wax weyn Taiwan ay saan wax u hadna noo soo sheeg halkaas la kareen saas ku shaqo galay baarlamaanka diiday inuu war ninkani ma aha dhaxdhaxad noqon kara waa inay yar he have no experience weligiiba meel umad lagu kala qabanayo mu arag in la yaalnima shaqada lagu siiyay markii soo raba magaalada Cardiff ee Welshka ayuu taxi driver ka 2014 kii aqoon baan u leen markii dambe xilka qabtay xilka la wuxuu ku qabtay eelanku siiraayay ka gursaday everybody baa og marka wadanka sidan lagu ma wadi karo the country cannot be run by these people haddana bartoolayn caruurtayada la toogtoogto xabad la dhaco la ilaado marka buuq yimaado waa qalad weyn marka anagu waxaan leenahay waan ka digeynaa geopolitics waan ka digeynaa waxaan leenahay imika arintaha laga hortago expertise iyo dad aqoon u leh xirfad gaar ah u leh waxaan maxaan ku jiraa ku soo shaqeeyay hal geeyo meelaha laga codeynayo iyo goobaha laga codeynayo shinada la dhigay dad aqoon u leh waa in la geeyaa otherwise waa open for fraud dagaal baa ka dhacay waa la isku dilayaa xukuumiyo way ku celceliyeen the only secret weapon ay haystaan waa inay doorashada dhacaan secret weapon kale ma haystaan dad baa laga soo daabulaya baabuli iyo balbalayti iyo jinacsani ayaa dad laga keenaya aan ogni do you know jinacsani halkay ku taalo ma taqaanaa baabuli halkay ku taalo dad baa waxa la sameynaya fast speed and citizenship bay bixinaya oo dad baa la siinaya shuruuc sharciyo markaba qofka lagu register gareeyo la yiraahdo maxaan ku jiraa dabeetana phone ku ka qayb galaya ay iskaan baa laga qaadaya they are doing that right now bay sameynaya maalin walba dad bay ay register gareeyaan cross border ka laga keenay hadii doonaan Soomaaliland baan lahayn Djibouti baa dad laga keenaya goobdi baa lagu soo gurayaa doorashadii hore ka dhacday Cabdi Fatax ninka la yiraahdo safiirka Soomaaliland u fadhiya goobdi basta sabab uu dadku keenay ku soo galiyay oo fara badan ma garatay marka wax weyn waxaani horena Soomaaliland faroorkan uu uga dhacay oo waa la isku dilay oo waa la isku qabsaday tan maantuna waa tii ugu daray kulmiye haddaad imika number iska eegto xagu codka ka helaya kulmiye waad ogtahay oo habar jecel oo dhan way iskaga baxday waxna wadani way taageeray waxna ka habay wataan codkii habar jecel oo dhan xisbigu ma haysto samaroon xisbiye maanta wadataa codkii samaroon ma haysto
oo wax weyn ka hayay la ciyo barwaaqo ay rabaan inay soo saartaan arabkii xisbiga ay sameysteen la yiraahdo horseed codkii arabka oo dhan ma haysto garaxadii laba xisbiga saddex urur iyo laba xisbiga ay wataan codkoodii ma helayo xukuumiyaha codka xagu ka keenaya masalada waa la yaqaanaa dadka waa la siiqanaa weedidii gana gant codka xagii ka keeni kara raggii shalay la dhistay xisbiga ee habar jeclo maanta xisbiga ay sameysteen maanta wax weyn isbahaysi bay sameysteen ee ururka habay rabaa inay xisbi ka dhigaan single xabad codka heli maayo kulmiye arabkii xisbi bay sameysteen xabad ka heli maayo garxadkiiskii laba xisbi ay leeyihiin iyo saddex urur hal cod ka heli maayo samaroon hal cod ka heli maayo xaguu codka ka keenaya kulmiye uu tartanka ku galayo waa in assembly waanu dhacaynaa weeyaan waanu duplicate garaynaynaa waanu manipulate garaynaynaa systemkaasaanu hagaraynaynaa abiiban kuwa sinasaan doonaanu ka yeelaynaa dhutolo waxaanu leenahay saddex boqol oo kun baanu ku heloo coda oo samada ka yimid marka taasi weeyaan halkay khalad ku imanaya marka labaatan I don't know haddaad idinku haysataan comprehension issues ma garanaysaa I don't know if brain cells are working for some people today laakiin marka doorashada lagu galiyo warqadihii baa lagu galayaa say no ta horta ta no cid noo explain garaysay ma jirto laakiin another point baa jiro oo imika uu ka dhawaatiyey ee Nabiil oo ah in dadka frustrated lagaga dhigo lagu pressure gareeyo inagoo already ba tayara waxaan skill badan u lahayn in dadkii lagu xujeeyo xujeeyo waxani it's waxa weeyaan dawladdiina ay awoodi u hayso waxani waa wax dadka iska hor keeni doona waa in laga wax weeyaan in la aqbalo ma yahayn laakiin anigu I know in xisbiyadu waxa weeyaan anu galo waxa ahayd uun doorasho laakiin nidaamkani the least haddana wax kala dhicin wuxuu keenayaa dadku inay hoteyn kari waayaan oo timeku ka dhaco oo lineupku ka dhaco oo lagu abraayarari dadka masaakiinta ah ee shaqaysanaya lagu daaliyo meesha lagu tabcaano laysku tabcaano marka waxa weeyaan waxani waa uncalled for wax adduunyadii kaleba diidan tahay wax dadkii naga hormarsanaaba diidan yahay si ciid waxa uu ka hadlayaa uu ka digayaa maxaa dadka maxaa laysu cadibaya waa maxay halkan dadka lagu soo dhex tuuray inaga oo sideenii kalaba u dhibaataysan maxaa nidaam ina daalinaya oo dadkii footeynayay dhibaya oo dowladiina ay u haysato majariyadu kiiga u hayso tee waxani waa is adoonsi ilaahay ha laga boqo wallaahi anigu waxaan arkaa waa laysi balaaya loo yeedhanaya ah ummadani daacadi suma aha deenagiiba iskumaysanayna gaal baynu gumaystay innagiiba iskumaysanayna meeshana waxaa laysku haystaa wardalkan resourcekiisa ha la wada taliyo dad baa raba in iyagu resourceka dalka iibiyaan oo iyagu ku shaqaystaan oo meeshan dukaan ay leeyihin ka dhigtaan dadka kalena ka tirtiraan already gaajaanu ka cabanayno gaajaana lagu dilayo dadkii waa laga rarayaa dalka oo genocide baa lagu socota imikana waxaa loo yimi fourteentii baa badana lagu waa wixii aan sheegayay cid ima dhegaysato maalin walba waxaan dhaa meeshan genocide baa ka socota dadkan xeebaha ag degani ilaa weligoodna genocide baa ku socota imikana balaayo kala loosoo diray dadkan inala jooga dadkan inala hadlaya dad badan baa siciidoo kusoo dhex tuura oo marna inaga inala jira marna dadka la jira oo imika justify garaynaya maxaa la yidhaahdaa dadka lagu cadibayo maxaa la yidhaahdaa inay ku garaan iris si dhibaatadii kale adduunka war yaa fahma waxan tag maynu fahmayna ma awoodeed baynu leenahay electricitygii baa six days ka maqnaa six hours ka maqnaa Hargeysa recently la yidhi dadkoodii siiyaan bay la yihiin la yidhi kanay iris ku galayaan iyo awoodan war ma haysano ummadii la haysatay awood lahayde adduunyada lahayd baa samaysan kar weyde markaas siciidow anigu waan idiin sheegay waxani waa plan mar walba muxuun baa iskaa tusaya dadkan genocidekii lagu wadin baa lagu sibaday imakana waxaa lagu cadibayaa inay xoriyadooda bal ninkay doonayaan kula soo baxaan weligeedba dadkalun baa inoo doori jiray maantana waa laynagu sii adkaynaya markay dadkii diideen ay yidhaahdeen ma rabno dadkaygaanu dooranayna kaadhalkii laga iibsanayay wixii diideen baa la rabaa waxaan lagu cadibo waa dhibaato waxaan ilaahay ah laga boqdo ma dhici karto in inaga oo adduunyadii kaleba aanay western weelkiiba ku gelin nidaamkani the least haddaan faraad kaleba dadkaaba ku daalaya ku jecdaday dadkuna ma karaan
ما هو هاي نو فاسيلتي ugu shaqaysa dadka kuiko boqol imhalada halka intay soo safaan kun qof oo dadka in kun sadab u sameeyo iriski walga diyaar iyo dadka lagu eegay ma jirtaa de tii xun baa la galay waa lagu jacdaday dadkan way ku dhibaatoonayaan marka sidoo you have a good point but I don't think imkade dadkan inay in waxyaabaha la isku dil kara weeyaa marka in nabad hadii la raadinayo waxaan iris kani waa uncalled for anu waxaan leeyahay warqadeena ma ino fiicnayd in laysa aamino warqadeena lag dad badan uno ilaaliya la keeno mayte laakiin xiboy warqada waa la isticmaalayaa eeg you know anani what I'm saying waan ku fahmay say no, listen, you're trying to say I'm dumb I'm not You're telling me, listen, I already understood. Listen to me, you said, I understood, but this one is backup, fraud. But I'm going to tell you, Shaykhadani, it's going to say, the least, wa another story anagu waxaanu leenahay the least problem u keen kara waa inuu jaaka meesha ka dhigo in ay dadku ku jacdadaan oo time ku ku farabato oo wixii smooth ka socon lahaa ee la yaqaanay systemki la yaqaanay ahaa in ahaan in maxala manualki lagu bedelo in wax more sophisticated oo dadkii wada garanaynin oo qof uu garanaya uu manipulate karaan karo ilaa daatada dadka kan talo hebo taawan kugu raacsan yi walaalba anigu waxa ku leeyahay geopolitics iyo dadka kale waxay fahmi waayeen biometric waxay tahday basically muxuu hayay to verify voters before they cast their votes so you so verify maya halka khaladkaas ku galaysa waxa weeye waxa lagu verify kareeyaan warqada can you listen verification kaleftisa aya faro dhawaan ku leeyahay lagu samayn kara weel aan halka hadalkayga waxa uu ka marayaa sidaa proodi yahay hadaba ii sheeg self okay the verification itself aya faro lagu samayn kara can you get the point to verify what three verification itself aya faro lagu samayn kara ya waxa ku samaynaya waxa ka dhacday ivory coast bay ka dhacday oo system kan leftiisa verification system kisa faro lagu sameeyay oo la replicate gareeyay waxa ka dhacday democratic republic of congo oo la isku dhacay oo la isku dilay oo faruur ka yimid verification ka leftiisa identification ka ay scan kan ayaa lagu sameynaya replicate according to the experts iyo wadamadii laga sameeyay bay ka dhacday why not Somaliland maxay uga dhici waayse Somaliland ayaa ka galgareen because what I will push again to politics to get so what then ya the countries you are about had there musuqu wuxuu ka imaaday doorashooyinka dan warqadda ma jirto Come on, Justification wuxuu ku samayn